kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegayo loolanka doorashooyinka Soomaaliya iyo xogta aan ka hayo aan ku bilaabay ee daawadayaal berinta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaysa doorashadii ugu adkayd taas oo lagu dhiganta doorasho heer madaxweyne waxayna doorashada berinta ay gudoomiyey kuxigeenka koowaad ee baarlamaanku noqonaysaa doorasho adag oo lagu ogaan doono haddii uu rajo leeyahay xasan sheekh maxamuud xasan gurgurte maxaa yeelay waxaa tartamaya nin ka mid a kaadiriinta ugu sarreysa urur diimeedka damajidid oo lagu magacaabo faarax cabdulqaadir faarax toobas ninkaas oo horay loogu diiday inuu ka mid noqdo golaha wasiirada faarax cabdulqaadir oo lagu eedeeyey inuu manhajkii waxbarashada ee soomaaliya dalundheer ka tuuray una beddelay manhaj carbeed uuna ka mid yahay saraakiisha sare ee sirdoonka etoobiya ayaa beri waxay iska hor imaanayaan khadiijo maxamed diiriye oo ah xildhibaanka baarlamaanka soomaaliya iyo nin ay isku reer yihiin oo lagu magacaabo cabdiweli muudey dadka xaaladaha qiimeyn waxa ay leeyihiin saddexdaasi ayaa waxay noqon doonaan saddexda ugu adadag ee wareegga koowaad ama wareegga labaad isula gudba dadku waxay badankood taageersan yihiin marka loo qiimeeyo xildhibaanadu inay soo baxdo xildhibaanad khadiijo maxamed diiriye laakiin khadiijo maxamed diiriye waxaa laga cabsi qabaa inay taako ku noqdaan ama ay ka codeeyaan ugu yaraan lixdan xildhibaan oo ah kuwa ka tirsan urur diimeedyada al-ittixaadka ama hala baxna al-islaax ama hala baxaano al-ictisaam ama ha ahda al-ittixaad ee kulliytaba lixdan xildhibaan ayaa ku jira baarlamaanka dad lagu qiyaasay oo ah kuwa taageersan ama ka tirsan urur diimeedyada kuwaasi oo aan ogolayn in haween ay soo gasho laakiin dadka wax saadayaali waxay leeyihiin lixdaasi xildhibaan waa laga cod badan doonaa oo waxaa u codayn doona xildhibaanada kale sida ayay ku soo baxaysaa khadiijo maxamed diiriye dad kale oo xoogaalo xeeldheeryaalna waxay leeyihiin ninka kureerka faarax cabdulqaadir ee lagu magacaabo cabdiweli muudey ayaa soo bao maxaa yeelay ninkaas wuxuu aqlabiyad ka haystaa ama uu cod ka haystaa guud ahaan xildhibaanada beelaha digli iyo mirifle dhinac kalena rajada kaliya ee faarax cabdulqaadir la tilmaamo inuu heli karo ama codka uu heli karo ayaa waxaa la sheegay inay tahay inuu ka helayo xildhibaanada kasoo jeeda waqooyiga soomaaliya gaar ahaan kuwa u dhashay beesha isa si kastaba haahaatee lama oga laakiin faarax cabdulqaadir haddii uu ku guulaysto gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxay taa micnaheedu tahay in uu xasan sheekh maxamuudna ku guulaysto doona madaxweynaha soomaaliya faarax ma aha nin la jecel yahay maalin dhow wejira khudbad uu jeediyey oo uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa waxa uu ku sheegay in hooyadii ay aada u jeclayd isagoo sheegay inuu 7 bilood ku dhashay oo dad badan ay saadaaliyeen inuu maalmo kooban sii noolaan doono laakiin hooyadii ay u sheegtay inuu noqon doono ninka dalka ee dadka soomaali badin doono taasoo dadka qaarkii kaga jawaabeen mahmahda ama xigmadda odhanayso habar walba xaarkay dhashay xaayuu tiraa si kastaba haatee doorashada berito ee gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxay ka xiisa badan tahay tan madaxweynenimada soomaaliya waxaa lagu kala ogaan doonaa taageerada ama shacbiyadda ay haystaan damo jadiid
waxa kale oo meesha yaala in dadka Soomaaliyeed badankood ay xasaasiyad ka qabaan qof kasta oo xitaa lagu tuhmayo in ay Itoobiya la shaqeyso ama ku daaban tahay. Waana tan fadeexadda iyo gegida ceebad fariisisay xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo maanta ku hungoobay hankiisa ahaa inuu u ordo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, sidii aan sii saadaaliyey, waxaan dhibcadhibicdii ugu horreysay ku helay saadaashii ku saabsanayd in guddoomiyaha baarlamaanka uu noqon doono Maxamed Cusmaan Jawaari, anigoo dhinaca kale saadaaliyey in guddoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka ee uu noqon doono Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ah nin u dhashay Beeshista, gaar ahaan Habar Awal Sacad Muuse, taas oo la wada sugayo. Laakiin qodobka aan doonayo in aan ku darsado arrintaasi waxay tahay in guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha odayaasha dhaqanka ama aqalka sare ee odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee Senatariska ah in uu guddoomiye ku-xigeen koowaad noqon doono nin lagu magacaabo dhegdheer xildhibaan dhegdheer ama senator dhegdheer oo u dhashay Beesha Mursade, ninkaas oo ka mid ah dadkii u soo halgamay muddada dheer sidii dowladnimo loogu soo dabaali lahay dalka Soomaaliya. Dadka qaarkii ayaa waxa ay ku doodayeen in guusha uu gaaray ama guddoominimada uu hantay Maxamed Cusmaan Jawaari ay u macno ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu guulaystay. Hase yeeshee, markay musharaxiintii u tartamayay guddoominimada baarlamaanka la qiimeeyey ayaa waxaa la waayey nin xagga deganaanshaha iyo nidaamka iyo aqoonta ugu wanaagsan Maxamed Cusmaan Jawaari, waana sababta ay ugu codeeyeen dhammaan xildhibaanadii kala taageersanaa murashaxiinta Shiriif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gargurti. Intaba marka kuma uu soo bixin Jawaari cod dambi jadiid, laakiin wuxuu ku soo baxay codka murashaxiintii oo dhan, iyadoo meesha kalena qodob dastuuriya oo ka mid ah qodobada dastuurka uu dhigayo in laba meelood in saddex meelood laba meel uu ku guuleysan karo qofka tartamaya xilkan looga qaadi karo. Hase yeeshee, sida muuqatay arrintaasi may dhicin oo 141 cod ayuu ku guuleystay Jawaari. Dhinaca kalena, maanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkiisa uu si rasmi ula wareegay saacadihii ugu dambeeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu qorsheynayay in uu safar degdega ugu baxo dalka Itoobiya, laakiin safarkiisa waa la hor istaagay kadib markii la soo wariyey in dowladda Maraykanku ay arrintaa faragelisay, iyadoo dowladda Itoobiya uga digtay in ay qaabisho ama ay qorshooyin u fuliso Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa uu dhammaaday, xilkiina uu si sharciga ah ugala wareegay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee la doortay, kaas oo xilka sii hayn doono tan iyo inta laga soo dooranayo madaxweyne Soomaaliya ay yeelato. Dadka qaar waxa ay sheegayaan ama saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ee garoonka Muqdisho in madaxweynuhu garoonka
gudaha u soo galay xilli uu rabay ama uu qorsheynayay inuu u duulo Itoobiya saaba si uu halkaasi uu uga helo ciidamo ilaala ah oo Muusul loo soo diro iyo ciidamo kale oo la wareego ammaanka magaalada Cadaado oo saaxiibkii ama wiilku adeerku u yahay ee Cabdikariim Xuseen Guuleed xilkii laga eryay. Hase yeeshee taasi ma dhicin, oo waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa usoo dhacay taleefoon kaas oo lagu baajiyey oo loona sheegay inaysan xilligan suurtagal ahayn in uu Itoobiya booqdo. dhinaca kalena berito ama maalinta jimcaha ah waxaa lagu wadaa in uu muuqsho gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya murashax Shariif Sheekh Axmed oo la rumaysan yahay inuu yahay murashaxa ugu awoodda badan ee ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku loolami doonaan wareega labaad iyo wareega koowaad ee tartanka doorashada madaxweynenimada Soomaaliya iyo dadka xeelareyaashana ay meesha ka saarayaan in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu leeyahay awood ama uu haysto xildhibaano isaga taabacsan oo uu codayn doono. Si kastaba ha ahaatee, maalinta berita waxay noqon doontaa maalin weyn oo taariikhiya oo shacabka Soomaaliyeedna ay wada xasan doonaan. Waxay noqon doontaa berito maalintii farxadda ama waxay noqon doontaa maalintii murugada. Waxay berri noqon doontaa maalintii rajada ummadda Soomaaliyeed ama waxay noqon doontaa maalintii rajada rajo la'aanta ummadda Soomaaliyeed. Waxay noqon walba oo wax garta uu berri dareemi doonaa halka dabaysha siyaasadda ay u socoto. Waxa uu qasto oo Soomaaliya beri xaqiiqsan doonaa xildhibaanada la soo doortay ama musuqmaasuqa ku soo galay baarlamaanka ama sida caadiga loo soo doortay ee matalaya beelaha Soomaaliyeed cidda ay yihiin. Waxay beri xaqiiqsan doonaan in xildhibaanada cusubi ay noqon doonaan kuwii hore kuwa ka sii liito oo fadlan lacag ku shubaa, inay noqon doonaan dad wadaniyiin oo Soomaaliyeed oo doonaya in ay dib u saxaan qaladaadkii horay baarlamaanadii la soo dhaafay ama baarlamaanadii waqtigoodu dhammaaday ka dhacay. Waxaa beri la filayaa in wejiga cusub ama sawir fool xun ama mid qurux badan laga dheehdo muuqaalka guud ee baarlamaanka Soomaaliya. Taa waxaan uga socdaa dareenka shacabka oo maraya meel xasaasiya. Labadii qof ee Soomaaliya isu timaada maanta waxay isweydiin doonaan waxa soo bixi doona berito. Haddii ay dhacdo in Faarax Cabdulqaadir loo codeeyo oo la doorto, waxay ka macno tahay in codka uu Faarax helay uusan waayi doonin Xasan Gelguurte. Laakiin haddii ay dhacdo in Faarax xaqiiqa ceebeed la fariisiyo oo laga codeeyo, taasi waxay ka macno tahay in Xasan Gelguurte uu quustay oo uu fashilmay. Laakiin dadka qaarkiin waxay leeyihiin waxaa dhici karta in xildhibaano badan oo Xasan doonaya inay lacag ka qaataan ay u codeeyaan Faarax Cabdulqaadir, maadaama ay dhiban tahay lacag bixintii murashax Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay in loogu codeeyo. Si kastaba ha ahaatee, saadaasheeda ama qiimeynteeda iyo runtiida waxay leedahay madaxweynaha Soomaaliya ee 4 sano ay soo socoto waa Shariif Sheekh Axmed.
waxaan la sugayaa shariif. waxa uu ku shaqayn doono ma dariiqii xasan sheekh maxamuud ayuu mari doonaa xasan ka guurtay, oo wuxuu noqon doonaa qabaan u shaqeeya ama ka baqa Itoobiya iyo Kenya iyo dowladaha reer galbeedka. ma wuxuu noqon doonaa nin sii wada xaraashka hantida qaranka Soomaaliyeed, mise wuxuu noqon doonaa hogaamiye ha qabtira shacabka Soomaaliyeed oo ku shaqeeya rabitaankooda dalkana gaarsiiyo qof iyo cod. si kastaba ha ahaatee, waayaha isguraya maalmaha saacadaha ka harsan ee berito aynu wada naawulno, qof kastana dareenkiisa ku foogo waxa ka dhici doono berito golaha baarlamaanka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaa idinkaga tegayaa waa Deeman Caalamkuye, intaydaan dhidibtaan. ha isku noqon dhadhamaraa istimaar ku dhaansaday dhulkeennana ha gadanina. waa daahir cala sow oo idinle nabaadiino inta aynu dib dambe u kulmayno barnaamijka xogta iyo xoraasiga loolanka doorashooyinka Soomaaliya. ha biqlayso.